waxa inugu soo beegan oo inugu soo foodleh bishii barakaysnayd ee Ramadaan fursad qaali ah Allah tabaaraka wa ta'ala عدي وافجيو كفائديسيغيدا وعد إلهي تبارك وتعالى خير ودمشتره عدي كفائديسيغيدا كقدا او اي دافتو اسغون كفائديسننا سيده النبي قلت المامي صلوات ربي والسلام عليه روحا سوى الروح لحرمانيي او خساري او قضي واحد بشي بركيسنيد با marka inuu soo dhow maalma kalaaman marti qiimo badan zaman qiimo badan ilaahi tabaaraka wa ta'ala ciduu jecel yahay buu gaarsiiyaa waafajiyaa kadibna taacadeeda inuu jaaniska uga faa'iideysto ilaahi taacadiisa tabaaraka wa ta'ala waxa rabbi tabaaraka wa ta'ala marka mahadi ah oo ilaahi tabaaraka wa ta'ala ku amaanayo ku mahadsan yahay inuu ina soo gaarsiiyay xilligan hadda aan joogno aynu bishii qarka u saaranahay waa nicmo weyn qaar baa ramadaankii hore ka qayb galay oo walaalaheen ah allana tabaaraka wa ta'ala uusan jaanis dambe u siinin inay ramadaanka ka qayb galaan oo maanta dhulka ka hooseeya jeclaan lahaa tamanninaya inay maanta soo noqdaan oo taacaadka noocana ay sameeyaan laakiin rabbi tabaaraka wa ta'ala ma qadarin innaga lafteena ma hubno maalmaha inoo laaban inaan gaari doono ma hubno waa gacan uur ku jirta laakiin allah tabaaraka wa ta'ala baan weydiisanaynaa hadduu waqtigan banna soo gaarsiiyey inuu bisha barakaysan nagu simo ka faa'iidaysigeedana ilaahayna waafajiyo tabaaraka wa ta'ala xayeelay salafku ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii akhyaarta qiimaha badnaa mudnaan khaasa bay la lahayd bisha ramadaan zamanka kale uusan la lahayn 6 bilood oo bisha ramadaan ka horeysa bay allah weydiisan jireen inuu ramadaan gaarsiiyo maxaa yeelay waa jaanisaan meel kale laga heli waxaa marka allah tabaaraka wa ta'ala bilowga ugu horeeyaba ay ka bilaabanaysaa in rabbiga tabaaraka wa ta'ala kuugu raaxeeyay cimri inuu ku siiyay ilaa aad soo gaadho waa shayga ugu weyn nicmo weyn qiimo weyn ku fadhiyo maxay rabbi tabaaraka wa ta'ala adoonkiisa hadduu jecel yahay laba arrimood buu isugu daraa cimriga loo dheereeyo iyo cimriga dheer oo daacada ilaahay uga faa'iideysto اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان بإيمان وأمان وسلامة وإسلام ووفقنا لما تحب وترضى يا حي يا قيوم وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك